wallahi saaxiibi yaal soo dhawaada markay iyo muqaalka ee waxaan rabaa muqaalka aan kuud intaan u gudagelin haday tahay markaa waa channelka soo booqatay waxa ka codsanaya sida caadeedba ina ku soo birto oo kamid noqoto kumanaan kunees markaana u xiran hadii aad horay joogtiinay aad ayaa u maasantii ee saata tu saarta waxaan doonaynaa ka hadlo wiilkeena Jabra ee Jabra لكن هناك اشخاص يمكن ان يكون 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 هناك اشخاص ويقول لك أنا مستقبل هاي إن أنا مدح لويس تاغو أنا قبيل هيل باكي حري مدحي لكن ويلكا أساقا دادك درميين واحد من ما أي سمينين ما عننتو دعي أنا هسوغان إنت عمك أوصف بحو وحر جبرا كمسي ديراني أويل صومالي أويل دايرة أويل تالنتله لكن وحر إن الله هو أنا عنسي وانا ذكو دحو إيان جبرا ما أنتو حماريا وقتيس وانا نغيرا مركو سوعا بحي جبرا وحوا شخص اسلامركانا داد كسمالي ادو جعلين سيقار هو لدمركي ادو جعليهن وحوكو سوغالي آلدن سي كوميديا تالنتو اللي ماضي سامين بو يشي مقع وسمي عذو يشي لكن او دنبين محاو سمي وحو سمي ان انا او نقضو شخص قبيلة نين قبيل او هذا انو نقضو ee manaha noqoto ee qofkan ku dhalinyahay waxa qurux badan dheernimadiisa inuu ka faa'iideysto qofkan ku saameyn leeyahay waxa qurux badan in saameynta uu leeyahay inuu ka faa'iideysto ay qurux badan jabra ee anigu waxa jirta muqaalad tir badan ka sameeyay ee in manaha muqaal laga sameeyo asaga sababta iska leh because wuxuu noqday shakhsi isla markaana Soomaalida dhankeeda caanka ah qofka ducaan leeyahay caan u yahay waa laga hadlayaa وهناك دوس من ولا شيء هدو حماس من ولا شيء يا ويلك مركا هذه حال يعني هو بدين سو سعودي هروح وجاري إن أنا أقول نقضوا شخصي قبله هذا نين ما أنت غيرا وده ذا كجلو لا نجرا إنه أفارق قبل السن نقضوا قبل الوتمو مقرح بنا أوكي قف قبل الوتمو لكن جبرة dad kale qabiilada ka sheekeyaan isuu ka bedelin yahay because asaga waa qof comedia oo majajilista oo macnaha bulshada wax ka gadi karo waxa qurux badnayd soomaalida dhammaan ba u baahane in macnaha sida soomaalida u weetay inuu ahaado qabiil uusan aadin way qurux badnaan lahayd maanta in leefkiis laga xiro waxaa sababay mucaarad iyo cadow ismarkaana uu leeyahay marka qabiil soo gasho qabiil baa ku taagsanaysa قبيلة كنت أكسرتو one of the day ريفيت جاسم ناها ويكو هيني قالت أعجى الشيء والو هيني وحورت أنا قبيل كسا بسنو مرة هادا قبيل حد كوي كسا ميسو قبيل كساقة هادو منها دي قار كمي دا قبيل كاس داير ديكو عفيان كوا كلاكو عفينيني وحا مركا الربا إنا هاتو ويل سوماليين أو كوميديا سيداسا منا رغالب بنا كسا مين كرتا سيداسا سامين كولي دا هاي شالي مركا يسول بحسي مانتا maanta inaa aad dii markii fees inta la ho maanta feeska uu hooseeya laakiin shalay ka soo bixisay oo smart dhamaan ay ku sineed oo shaat aad aawatay aadis ani qabeerada gelinna wardaha cawsa ee geena markaas ay wanaagsaneed laakiin si lagu wadi waa lagu dheeqay oo dambeyn dibad maxaa kugu dhacay wiilkii waxa kugu dhacay waxa weeyaan in inaha Nairobi ay ka tagto dadki joogan qaar ka mid ah isku dhacdaan Soomaali aad tagto magaalada Muqdisho caasimadda Soomaali aad tagto in inaa caasimadda Soomaali aad isku dhacdaan arin qabiil la xiriirto baasaboorka la qaatay maanta garow hotel ku yalaad gantaa adaa waxa dooratay adigoo boqor neeqan karo adoo macnaa saameyn yeelan karo adoo macnaa dadka Soomaali iska gadi karo waxa dooratay inaa qol ku jirto wiil waxa jiraa ila Sharma boy Sharma boy maanta Soomaali wadata gar ee gardaro waa la wata wax kasto u sameeyo waa shakhsi la wata sabab maxaa weeyaan ay isagu hadday isku reer baatiin
مركي قبيله دتك sometimes قبيلكي سوسك تاغيري قبيلكي سو شيغاني لكن دت و خو كغدي ميش و جوغي و شل ايمادي اي فنانمده هي دماغ او سمي اي سومالمده كو ايمادي عيال حمر كولي و يح كرموسن غودبي بعد عاب مون اكسرا مركو و خو لا وحويان جبرا هادو تيك توك وسو لابتو قبيلده لعانيو iyo sidoo kale dadkan qabiilada ka sheekeen alaaf la geliso kuma qurux badan iski dah salaam ku sheegaya adoon maanta qabiil oo qof hormar gaarsiinayo in maanta qabiilada laga sheekeeyo qabiilada la caayo hadii hormar lagu gaariyo dadka qabiilada caayaan fiiri daar halsu maanta sidoo leey ti fiiri adaa ka saameyn badan dadkii macna shalay furteen tiktoka قارك ميد مانت ملي مريان دور ملي لو ملي مريان اسو لكن سدح بقول قفا كو خيران سدح بقول قفا كو خيران قبيله كو راعه سي صحدا اي مالينك استلايف كو جرا حمام بو كشيكيا صابط حويان غرو اسكلام بخي كرو كولابوريشن قفكا لما سمي كرو موري كرو اسا و دور بدي انك كو نولاد ادين على واحد دور بدي انا هوتيل كو نولاد دور بدي لكن صومالي حكومة هذا عاند داعتتي دا قوشي ليه اسبدلوا السمين كرتا ما دحا سوحك ديرتي ويل فنان او لي رقم ربار انو كواني واندي سواقا تماني كواد لكن او دنبينتي فضاد للايرناب اياكو قاضي ماشي هذا معنا كل لاوت ما عند اسبدل السمين اللي وحاز دمان توحا كينتي قبيل لذو اسمك اللغة الشكية قبيل كوح وناك سماخ قبيل كذا الشيو لتعرفوا اللي راه دي لكن هكو فانين مدك حتى قبل القفان قبل كان بون وسيس صح عادي لكن حد جوبك لو سمين قبيله ذا قار لا في لقاديني لعاني ادي اوغل له شخص اسو بعدين اسكي ده من قرح بنو كومون اكسو رسالتي ما انت واحد شيء شاين واحد شيء وبيكوز نوربا كتكتي وهاتنا كسو لا يكرم Somali baad tii kirin oo caasimadda Soomaaliya baad tii kirin garwa maanta ajugtah oo digan haa adiga ka soo jood Ethiopia baad tii kirin qof maanta waxa tahay dawladda iraasinaysa deeqada xirasaad waxa ra marka waxa soo dhiiqeyn kartay iyo waxa soo halayn kartay waa soo halaysay maanta waxa isku dayda anoo talayna talayb anoo maanta waxa isku dayda anoo ku siiniyo talo isla markaan walaalnimo ina isbeddel sameyn karto in waxyaalaha aad ku dirtaa ka bixi karto isku day jabra kuma sii dheeraani waxaan rabaa in hal runtii muhiim ah ku darso taasoo ah dagaalka u dhaxeeyo laba fanaan oo Soomaaliyeed laba fanaan oo rabra oo la kala riyaado isla caase iyo sidoo kale shirin boy fanaanta asaga fanaanta ayaga maalmeen ka soo gudubnay aad bay macnaa isku aflagaadeeniin aad baa macnaa muuqaalada sahaysood la wareejinay waxa raa waxa weeyaan war labadiina markii xaq loo fiiriyo rag walaalatiin ilmaadeer baa tiin shaq wadaag baa tiin rag ay soo ceeshaa tiin waxaan ilaa dagaalka joojiya maanta soomaalida koofanka xiiseeyay inigiina daawadaan labadiina waxa tiin labada fanaan ee dhangaraaka ugu saameynta badan marka xoo inii kala wareejiya haddii kala wareejiyaan waan igla biriseenaya waan isku diriyaa marka waxa qurux badan ina kala dheereysan oo qurux badan tahay muqaalka aniga kuma sii dheereeni inta wax ka badan laada fanaan dhahayo aniga ma garinayo muqaalka inta saaxiib ku soo goynaya aday tahay marka wad ajaag soo muuqata ka xasaniya sida caadeed bina ku soo birto kamid noqoto kuma maan ku nees marka aan u xiran hadii aad hor joogtayne aad ayaa u haysantahay.